24 saacadood ugu dambeeyay waxa soo baxay wadamada Islaamka oo ka jawaabaya waxa kala gudban siyaasada kacsan ee ka taagan Khaliijka Carabta. Dawladda Eritrea ayaa ka mid ah wadamadii ugu dambeeyay oo ka jawaabtay waxa kala gudban siyaasada kacsan ee ka taagan Khaliijka Carabta. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegay in ay taagan tahay qadiyad lagama maarmaan ah inay qaataan tallaabo muhiim ah oo arrintan lagu xallinayo. Dhanka kalena dawladda Kuwait ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay isla markaasina ay sheegtay inay tahay markii ugu horeysay oo ay arkayso kala fogaansho u dhexeeya wadamo carbeed oo walaalo ah tan iyo markii la dhisay golaha Gulf Cooperation Council ku dhawaad 4 qarni ka hor. Waa arrin dhibaato ku ah jiilka cusub ee soo koraya kala duwanaanshaha carabta u dhexeeya, waxaana muhiim ah in la xaliyo, ayaa lagu yiri sida ay qortay wakaaladda wararka ee Kuwait ee Kuna. Waxaa sidoo kale la sheegay in ku dhawaad 4 qarni ka hor la sameeyey golahan si loo damaanad qaado jiilka soo koraya ee carabta iyo weliba marannada noocan oo kale ah ee soo dhexgala. Dalka Marooko ayaa isaguna ka aamusan oo ka jawaabay murakani. Waxay sheegtay dowladda Marooko inay dhexdhexaad ka noqon doonto walaalahooda, islamarkaasina waajib ku tahay sidii arrintan loo dejin lahaa. Marooko ayaa go'aansaday inay u diraan diyaarada gargaar wada iyo cuntooyin dalka Qatar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaa qoraalkan ka soo baxay Boqor Maxamed in ay sidaas sameynayaan iyagoo ilaalinaya islamarkaasina maslaxad ka raadinaya sida islaamku u qabo ixtiraamayana bisha barakeysan ee Rabadaan. Dalka Pakistan ayaa isaguna ka hadlay dhankiisa, waxaana ra-iisul wasaaraha Pakistan Nawaz Sharif uu sheegay in uu tegay dalka Sacuudiga isagoo u socda dhexdhexaadinta Khaliijka Carabta iyo dalka Qatar. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Pakistan in ay jiraan dad banaanka ka jooga siyaasadana kula raaxaysanaya si xumaanshaha khilaafka ka taagan Qatar iyo dalka Sacuudiga islamarkaasina loo baahan yahay in la damiyo. Waxaana uu sheegay inay tahay lagama maarmaan tallaabo degdeg ah oo loo qaadayo si arrintan loo xaliyo. Ra-iisul wasaaraha Pakistan oo ay la socdaan qaar ka mid ah saraakiilista sare oo ka tirsan dalka Pakistan, waxaa ka mid ah taliyaha ugu sareeya dalka Pakistan, waxaana uu tegay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiga isagoona la kulmay boqorka dalka Sacuudiga. Dalka Faransiiska ayaa qoraal soo saaray uu kaga hadlayo arrintani. Dalka Faransiiska ayaa isaguna arrintani ka jawaabay, waxaana uu yidhi madaxweynaha dalka Faransiiska ah Emmanuel Macron ayaa la hadlay Amiirka Kuwait Sheikh Sabah Al Ahmed, kaas oo madax u ah guddiga dhexdhexaadinaya xiisadaha Khaliijka. Waxa uuna kula hadlay qaabka ay u socon karaan dadaalada la doonayo in lagu xaliyo xiisadaha ka dhex taagan wadamada Sacuudiga iyo Qatar. Madaxweyne Macron ayaa waxa uu qabtay saacadihii tagay wadahadal u dhexeeya Amiirka Qatar iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha waddanka Turkiga oo taageeraya wadahadallada xalinta khilaafaadka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa la kulmay dhigiisa dalka Qatar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxa uuna Faransiisku ay u kala hadlay inay Qatar diyaar u tahay wadahadallo u dhexeeya sidii loo qaboojin lahaa xiisadaha ka dhex taagan Sacuudi Carabiya iyo waddanka Qatar. Dalka Ingiriiska ayaa ninkiisana waxa uu sheegayaa inuusan ka aamusi karin qallaasaad siyaasadeed ee xilligan ka soo ifbaxay wadamada Khaliijka. Hogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay inuu ka codsanayo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Bahrain baa ee uu weheliyo waddanka Masar inay fududeeyaan xanimaada socdaalka inta ay soconayaan wadahadallada lagu doonayo in murankaasi lagu xaliyo. Waxaan ugu baaqayaa wadamada oo dhan inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah si loo dejiyo xaaladaha iyo in la helo xal degdeg ah oo lagu dhexdhexaadinayo wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Qatar. Haddaba qaab ceenkee ah ayaa loogu istaagi karaa qaabkii loo gargaari lahaa inta ay jiraan xiisadaha ka taagan wadamada Khaliijka waddankaasi Qatar? Maraakiib isugu jira cunay iyo ganacsi ayaa waxa ay Cumaan ay u dirtay dalka Qatar. Dowladda Cumaan ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale ay jiraan maraakiib kale oo weli ku xayiran dalka Imaaraadka Carabta, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in maraakiibtani oo keliya aysan ahayn kuwo cunno gargaar sida, balse ay jiraan arrimo diblomaasiyadeed. Dhanka kale, dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay saxiixday heshiis dowladda Qatar oo xoojinaya kobcinta dhaqaalaha iyo weliba inay iskaashi ka sameeyaan dhanka ganacsiga.